mahadsan tahay. Horta aniga ra'yi gaaban waxaan is leeyahay, intan hadda Mareykanka ku dhawaaqay waa waxa la yiraahdo too little too late, waana soo daahday. Wax micno oo badan hadda ay sugnaysaana ma jirto, sababtoo ah waxaa rabay hadday tallaabo qaadaya waqti hore oo wax la sixi karo inay saxaan, ama doktoradu waa iska gabagabo. Marka waxaa usoonay kaliya waxa weeye viisada in u diido dalkugalkiisa. Waxaa laga yaabaa marka dad badan oo arrintan ay si toosa u qusanayso iyo si dadbanba inaysan u baahan viisa Mareykan ah. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa waxa weeye hadda oo laakiin muhiimadda ah oo hadda ku jira warkar Mareykan soo saaray waxa weeye inay tallaabooyin ku xiga qaadi doonaan haddii aan degdeg loo sixin. Marka tallaabooyinkaas kale ayaa muhiimad lahaan lahaa oo ka mid tahay travel ban. Waxa la yidhaahda laguma samayn travel ban, waxaa lagama joojin socdaalka, waxaa lagu sameeya oo kaliya viisooyinka dadku galka Mareykanka ayaa loo diidayaa. Waxaa la yidhahda asset freeze laguma samayn, oo hadday dhaqaale leeyihiin oo dibadda yaala lagama xalinin. Marka tallaabooyinka adag oo wax ka tari karaahi maaha viisa Mareykan dadka inuu diida, waxa weeye tallaabooyin kale oo kasii adadan oo ah dee dadka in travel ban lasoo saaro oo aysan socon karinin, aysan socdaali karinin. Taasa waxaa samayn kara UN Security Council resolution UN-ka ay kasoo baxdo, sababto waxaa rabaa in waxa yani ciqaabtu ay tahay mid dal walbaaba hirgelin karo oo dal walbaaba yeeli karo, oo markii lagu soo rogo travel ban ama asset freeze in wadamada walbaaba yeeli karaan. Markaasa waxu baata tallaabooyin kale taa weeye waa tallaabo oo Mareykanka kaligii qaaday. Marka wax badan ayay ka bedelaysaa arrinta aan yiraa ma ah waa gartay marka. Laakiin waxyaabahan hadda uu Mareykanku uu eeda ka dhigay in ay halis ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa qoraalka lagu xusay. Marka yaad isleedahay ma dhinaca xukuumadda iyo dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca mucaaradka, yaa muxuu ahaa la filin karaa in ay dadkaasi ay saameyn ku yeeshaan ganacsatada lafteedaba allaha ka dhigay? Isleeyahay kolle waa shaksiyaad ay isleeyihiin waxay caqabad ku ahaayeen waxaa la yidhaahdo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo dee in badan waqti badan la geliyey, waa duu ku geliyey oo Soomaalidu gelisay. Sababta waxa weye hadda nimanka jiraayay ama aan noqdaan dowlad goboleedyada madaxdooda ma aha keliya dowladda dhexe, waxaa hadda caqabada dalka ku ah, waxaa hadda doorashooyinka boobaya oo dadka silcinaya oo sixun u dhaqmayaay. Maaha ra-iisul wasaaraha madaxweyne ee waxa weeyade waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada nimanka madaxda ka ah. Marka kuwaasoo dhan bay saameynaysaa ma garata, sababta waxa weye runtii waxaa hadda dhacay iyo qaabka wax u dhaceen iyo sida hadda waxay yihiin, waxaan moodaa inay dowladnimada Soomaaliya dib u celisay 20 sano lasoo dhaafay wixii laga shaqeynayay inay mataqaanaa ay dib u riixeen. Marka waa tallaabo loo baahanyahay in la qaado, maadaama iyagu da ay garan waayeen mas-uuliyad inay sida tahay u fushadaan, maadaama ay ka xishoon waayeen shacabka Soomaaliyeed oo ahayd inay si mas-uuliyad ku jirto u dhaqmaan, maadaama ay ahayd ajendaha Soomaalinimada iyo horumarka dimuqraasiyadda inay sii wadaan oo sii xoojiyaan oo sii taabaqaadaan oo sii ambaqaadaan inay ahayd. Laakiin aad moodo hadda inba yani waxa Soomaaliyeeda ka dhacay oo qaadkaada doorashada loo wajahay runtii waa wax aad iyo aad looga yaqaqaysano aad u xun. Marka in tallaabo loo qaado waa loo baahnaa, laakiin dee tallaabadii saxda ahayd oo ay wax ku garan lahaayeen, laakiin soo waxay tiraahdaa waan ilaahay doqonka usha nin ciise ku dhufo naayadiisa. Marka dabana dii lagu dhufto bay sugayaan beera tahay. Marka haddii marka ay arrintan sii socoto oo ay sii ahaadaan caqabad oo ay mihilad sii ahaadaan, dabcan way imaanaysaa ciqaab inta ka badan oo Security Council-ku uu qaado tallaabooyin qaado, oo ka mid tahay travel ban ama la xayiraada dhaqdhaqaaqa qofka, asad fulusa xoolaha oo la xayiro, waxyaa badan baa imaan kara. Waa gartay mudane Cabdiweligaas, waxa aad xustay in Mareykanka ay arrintani la soo daaheen xilligan maxaa laga gaari karaa oo arrintii ay gabagabo tahay? Wax ma la sixi karaa xataa laftooda dadkan eedeynta ay ku soo bixi doonto wax ma hagaajin karaan? Isleedaa ma ka gaaraan waqti madowga qaranka miya ahayd, waxay iyana yiraahdeen maal 15-keeda ha lagu soo gabagabeeyo. Marka waan eegaynaa inay
extension kaasi ay qabsadeen 15 maaraj hadii aan dana sii dhaafto talaabada magaalada doona Mareykanka iskuulka uu ku mashiin doona oo xiyaabaha hadda oo kulmay daana saadaalin kale laakiin ay suurtagal tahay hadii hadana mar labaad ay waqtigay qabsadeen 15 maarso waxa uu ka dhigay qabsaday haddii hadana ay deadline kaasi ama soo waqtigaas ku qaban waayaan talaabo kan kasi aad ma la qaadi doora waa suurtagal waa gartay marka maxaa qoraalkan iyo waqtigan oo wax walba ay gabagabi yihiin isku soo beegay Mareykanka ka soo baxay maxaa isku soo beegi kara oo ay xilliga u la fiirsadeen aniga waxa ila tahay arintan waa cadaadis cadaadis kaasi badina ya mooyaane inaysan hadda ciqaabtani mid weyn waxa weyn u dhimaysa dadka ayagu ay leeyihiin caqabad ku yimid dimuqraadiyadda ugu jiheen laakiin waxay rabaan wixii in la dadajiyo oo tan ay qabsadeen oo hadda shay xoolka maarj ah in waqti ugu soo gabadeeyo waa og cadaadis iyo pressure la saarayo nimanka madaxda ah ama noqon dowladda lehe ama noqon dowlad goboleedyada unbaa la sii saaraya arrintani labadooda unbay qusayn kartaa cid kale ay qusayn karta ma gaadhi shaqsiyaad balaga yaabaada ayaga u ah taageerayaal ay ogyihiin inay dhibta ay qayb ka yihiin oo hadda laakiin laga yaaba inay saxabays ku magacaabeen waa dhici kartaa inay jiraan laakiin waxay ila tahay muhiimadooda waxa weeye isu saaray harsacadda waxa weeye in la yidhaahdo haddii aad tala ku samayn haddii aad samayn weydaan oo dhaqro dhaqaaqa weydaanna midka loo arki doonta intaas weye waa gartay qoraalka waxaa ka mid ah in maalmaha soo socda waxa suurtagal ah in dowladda Mareykanka ay sii deysa ama ay baahiso magacyada shakhsiyaadka ay cunaqabateynta socdaalka ay ku soo rogtay marka waa maxay farqiga u dhexeeya in digniintan hore ay soo saaraan mar labaad ay dhahaan haddana maalmaha soo socda waxaan soo saari doonaa magacyada maxay tahay arrintaasi oo horta socdaal maaha travel ban maaha inay yagaa iskasaxdaan baa ladin ka rabaa waa visa waa dalkugal waxaa la xayiray waa dalkugalkii Mareykanka maaha socdaalka lagama xayiro ma fududdooda dowlad uu aadi karaa Turkiga uu aadi karaa Imaaraad uu aadi karaa maaha waxaa la saaray moogta waa visadii Mareykanka ee dalkugalka waxaa la xayireen maxay magacyo soo saari doonaan laga yaabo inay soo saaraan moogta marka meelo badan ma soo marayso magacyadu moogta laakiin dabcan dadka ay khusayso si toosa loogu sheegi doonaa bayla tahay laakiin waxaa muhiima in waxa hadda ay soo saaraani anuu sa hadda waa ku celinayaay waa weye too late waa waxa weye wax waa la soo dhaaday weyna waana waa ciqaab iyo oo kooban xadidan weye waxa ay sameynayaan wax weyn ma marka waxa weye talaabada kooxda oo ay qaadi doona keligood maaha laakiin UN Security Council-ku inay talaabo qaadaan weye marka saameyn ma ku yeelanaysaa shakhsiyaadkaasi haddii visa Mareykanka loo diido oo siyaasadooda iyo ku dhex jirkooda dhinaca siyaasadda ah waqtiga ordisada visa restrictions-ku waxaa laga yaabaa hadda inay soo rogaan oo haddana ay ultay ka qaadaan waqti dambe ka bacdi marka arrimo iska xalismaan oo dolasha dhacdo oo dalka hore u socdo marka arrintani saa hadda aan kuu sheegay waa undergudkii Mareykanka taasina hadda waxa weye dad badan ba inaysan aad u quseyn baa dhici kartaba oo Mareykan ba aysan danka lahayn oo aysan teginba waxaa muhiimka waxa weeye ciqaadinta ka badan Mareykanka iyo xulafadiisa iyo UN-ku ma saari doonaan dadkan haddii ay hor u soo waayaan oo ay ka mid tahay asset freeze waxa la yidhaahdo xoolaha oo dowlada u yaalo la xadidnimo iyo inay socdaalaan ba loo diidaba wadanka ay yani waa taqaano travel banka waa inay tahay binding oo wadamada yani Mareykanka maaray wadamada kale oo dhanna waa inay iyana ciqaabtaasi ay aqbalaano dadka ay u diidaan dalkugalkooda marka taasunbaa ciqaab noqon karta laakiin tan Mareykanku taa laga yaabaa shakhsiyaad reer ka joogaan ama ka joogaan inay jiraan Mareykanka oo u diidaan fiisada la'aanta dadka laga hadlayo waa fiisa maaha dalkii urkii haystay dhalashada Mareykanka maaha marka taasunbaan isleeyahay ayaa ka taaboraan lahayd waxa hadda soo saaray waa garta ugu dambeyntii muddadan hadda lagu kordhiyay iyo xilliyadan aragtidaada mudane gaas doorashooyinka
wax ma ku dhamaan karaan oo wax ma soo gabagaboobi karaan waqtigan maadaama in shalay ay ahayd waqtiga ugu dambeeyay ee la qabtay qiyaastaada intee bay ku darsan kartaa sida horeba waqti 2015 aan u qabannay ama kasii hor 2012 doorashada usbuuca lagu dhameyn karaa gabiyada lagu dhameyn karaa doorashada aad halkaas ay xoogaa qaadatay hal usbuuc ama 2 usbuuc lagu dhameyn karaa laakiin doorashada waxaan jirinin kartid darada waa jirtaa bacadna waxba waa jirtaa iyada doorashada ma taal rabna waa jirtaa dad badan ay problem ay isku yihiin marka waa lagu dhameyn karaa dad aan leeyahay maxaa dhammaan bukuraasi rabaa dhammaan maxaa oo aan lagu qaban karaa dad dooray hal maalin lagu qaban karaa ilaa meesha doorashada ma jirto erga saxi ma jirto oday saxi ma jiro yaani tartamayaal saxi ma jiraan waa xulasho moogtahay maalin bay ku dhameyn karaan waxaa la jiitay waxa u jeedayaan ma garanayno waxa weeye un yaani waxay dadkii ka qaaday dowladnimadii waxay dadkii ka qaaday mataqaana nidaamkii dimuqraasiyada oo la soo dhisayay runtu waa nasiib darro aad iyo aad waxaa nasiib darro wey u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena.